إلهي سبحانه وتعالى يانكم بدين أنت سكدب مناسبة عن علماء ما أردوا أنت أي ماشان إسكو إمادي موضوع عيدا أما توب بجيدا وحسكو حساب سي هاي جورك فوزيد سيد الله فوزيد الله يجورك مارت سيد أنكسرنا دمان وحنا أنا نجدد إسلام جورك وحسكي ميديا ماردي عبادات إلهي سبحانه وتعالى أصنع فري يكيمتها مرت مركا إلهي سبحانه وتعالى قفك دو مركا إيو نينكا وحوكو بير ماردي شهوة أما غريزة مركا ميتك استوى وحور ربا شهوة داس ميشي أسكو قدون لهاي ماردي إني ماردي وضع حلال الشهوة ديس أسكو قدون ماردي مركا وحاد عد بريهان قوركي ماردي تكاليف تيسي أما ماردي إلى أسئات عركة إسكو شريري مركو حال الربا أرنتاس قور كسيد الله فضيل لهاي هدي أنا أنا ماردي أنا قدرت كعلماء وجير مثل هاي وحال الربا إني أرنتاس ماردي قيب وين لقى قاتل سيد ماردي الله فضيل لهاي ماردي قور كبرت هدي قور كماردي قال وقول نقده oo maardi guurka takaaliftiisa iyo maardi wax ku baxay maardi ay kor noqdaan waxa ka dhalanaysa maardi dadka guurka maardi guursanaya inay yaraadaan maardi marka waxa dhacda maardi dad yar oo maardi bulshadeena kamid ah inay maardi markii ay is aroosanayeen maardi takaalifta guurka maardi ay kor u qaadaan maardi dadka maanta ka bixi kara maardi guurka waa dad maaradi fara ku tirsa maarad marka guurka hadii aan la yareeynin dhaqaalaha ku baxaya waxa ka dhalanaysa maaradi qofka ama ninka maaradi dhalinyarada shahawadiisa maaradi meel markii iska soo xirmay wadadi maaradi guurka oo hadii ay ku adkaato inaas guursada in maaradi shahawadi maaradi ku beerneed in maaradi meel kale asla aado wada kale oo maaradi aan banaaneen marka saas daraadeed هدي أنا مارد علماء وجير أنا جو مثلينا وحان دوينا همارد يبلشدا أن كبرنينا جورك إن اللقى قيب قاتسيد الله فضيل هاي مارد تان جورك الله فضيل وحيرانا يا مارد فساد كمارد يبلشدا ما أنت كجرة يا آد مارد أفضلنا يا مارد مارك تاس نوارد وحال لو جورتي كرامارد دت كمارد إن أي تشتان ويسوء مادان أو لقى حلا oo dadka la wacyi geliya sidii maardi guurka maardi loo fudayn lahay oo dadka dhalinyarada maardi loogu fudayn lahay in maardi bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan maardi mid kale waxaan aragnaa maanta dadkii inay maardi guurka maardi gacanta ku hayn lahay in dad wax ma kasta maardi guurka maanta ala arimihiisa iyo takaaliifta maardi ay caayay gacanta ay ku qabsadaan maardi taasna markii dhibaato bay leedahay maardi marka waa in aan lagu daynin marka imaad guurka maardi haweenka kaligood waa in arintaas aan lagu deynin oo dadka maardi uqalada iyo dadka maardi bulshada laf dhabar ku ah maardi arimahaas ay ka qayb qaataan sida loo fududeyn lahayd maardi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayda waa xasan ahmed xuseen halkaan waxaan ku fadhinaa culimada reewajer ee khayrallaha siyo maanta halkaan waxaan u fadhiisanay in aan ka hadalno dhibaatooyin jira oo wadciga maanta aan ku noolnahay haddii aan nahay reewajeer dhibaatooyin jira oo magaaladan ka jira inaan ka hadalna kaasoo ku saabsan arrimaha guurka iyo dhibaatada macnaha dhacaysa guur la'aanta inaan ka hadalna insha allahu tacaala yaan meeshaan u fariisanay khayrallaha idin siiyo sida sheekha uu sheegay labada qof oo bani aadanka ah ama labada qof oo kala jinsiga ah ragga iyo haweenka ilaahay mid kasta wuxuu ku abuuray غريزة أما معناها وحقوق أبور الشهوة الشهوة أنا وحلو بهاي هاي دتك حيوان ما يحب بني آدم وهاي إنه يمل حلال كوكو تانا لو بهاي هاي خير الله هذا نسيو لكن ما أنت بالعيدة جرتي دبك جرة وأتك ورقبتان ري وجيرو إلى هيد بركية وحبا الحوغي يو قبر الله كفصدي يو بلاي إباس يدي بودان إنه معناها ودن كينا كباتي وعد أركيسان ما أنت أسباب تكيني سمحيتها وحاسيتها وحاوي أسباب تكينيسا guurki oon qaali ka dhignay waa guurki oo la qaaliyay oo gabdhihii macnaha gacanta ay ka baxeen
هدي على سقور سنة إنه رجع هواين كيسد حجوجان وعلى سقور سنة أنا على هاي السنين هدي حاران إني أرد سبب دشاي نقطة أو معناها ودك لو حاران إلا سقور هذا سده ياي نقطة أرنت وبلايس أشياء ودعه وحمانت أنا أقول هاي قور كين هدي أنا هذاك رواجير قور كوحاح حكومة مانت دادو أحمد جرته أو أنا معناها جرنا يندن توضة يدقن كوضة يدن مضة أنا قونين يا حكومة قور gabadha iyo wiilka isguursana ayaa xukuma waxa kale oo xukuma dad kasta oo dibkooda u badan yahay ama haween fidma un ilaah u abuuro in kaar ku dhacday oo inay dadkaas iyo gurigaas dumiyaan doonaayeen macnaha arintaas yaa xukuma oo gacanta ku haya dadka mas'uuliyiinta ah odayaasha iyo ragii macnaha wax xukuma jiray guurka maanta gacanta uguma jiro waxa gacanta ku haya dad yar yar oo wax ma kasta oo garanaynin wixii dhibaato ah oo jira aan aqoonin ayaa macnaha gacanta ku haya waxa dhacday maanta guurkeena guri hadii la dhisaayo nin inuu guursado u raba 500 kun ka yar inuusan macnaha guurku haweysanina dhacday 500 kun xagee laga keenay intay ka imaadeysa 500 kun waa 500 kun ugu yar ilaa 1 milyan iyo wax ka badan waa lagu guursadaa saad ogtihiin diinta islaamka way caaysay arintaasayta meherka oo qaali laga dhiga guurka oo macnaha dadka lagu qaaliyeeya way caaysay waxay ammaantay in macnaha meherka iyo guurka la yareeyo ma'uunada in la yareeyo oo qarashka macnaha qaramaadka galay la yareeyo macnaha diinta islaamka ay ammaanaysa hadii aad ogtihiin oo macnaha aad garanaysaan arrinta iyada waxaa jooga magaaladan 500-600 oo gabdhood oo garoob oo daadal lahaa joogta magaaladan oo la soo wada furay kulligood garoobo daadal leh oo magaaladan ka buuxaana jiraan oo 300-400 oo gabdhood ka badan macnaha maxay asbaabtaas ayt asbaabtaas waa guurkaanay dhibaatada ay ka jirta oo sidaan loo guursanayo faashuxun oo si laysu guursanaa aan la aqoonin oo dadka macnaha la guursanaa aan la garanaynin ama fudeed macnaha dhibaato lagu guursanaya marka hore oo la iscariirinaya waxa keenaya waxaas ayt waa waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo culimmada inay isu imaadaan arrinta iyada ah tallaabo laga qaada la soo celiyo guurka siduu ahaan jiray dhaqankiisa lagu soo celiyo dhaqan islaami inaan macnaha ku guursanaa loo baahan yahay dhaqanka maanta aan ku guursanahay dhaqan islaami maah waa dhaqan ay reer galbeed iyo ka dambeeyaan shaydaan uu ka dambeeyo waa waxaa kaloo la sameeyaa saan ognahay gabdhaha in loo xira markii guryaha la keenayo in maryo cadcad loo xiro sida ayagoo meed ah meedka maro cad loo xiraayo gabdhaha in maryo cadcad loo xiro oo macnaha shabaq oo la arkayo bidhaanteeda gabadha macnaha in loo xiro sida gaalada ay ku guursan jireen waa islaam shaqo kuma laha arrintaas ayt gabadha in la arko lama rabo asal ahaanteed gurigeeda iyadoo xijaaban in la geeyaa la rabaa fisqiga marka meel kastoo naga galay haddii aad tihiin dadka reer wajeerow fisqiga meel kastoo naga galay islaamkeenna waa laga tegey diin la'aan ayaan ku soconnaa dhibaatadana haysatana meeshaasay ka imaaday haddii aan la hor istaagin arrintaas gabadha la xoogay iyo gabadha la kufsaday iyo waxbaa la faraxumay iyo sheekadan maanta magaalada ka jirta waxay noqonaysaa wax sahlanay noqonay ciqaab kale ayaa samada ka imaan doonto anaga aan garanaynin waxaa loo baahan yahay inaan isaga imaano insha allahu tacaala arrinta iyada ah guurkana waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo haddii kale dhibaataa dhici doonta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay idaa ataakum man taradawna diinahu wakhuluqahu fazawajuuh hadduu idiin imaado nin dabeecaddiisa iyo diintiisa aad ka raalli ka tihiin oo macnaha diin wanaagsan in dabeecad wanaagsan leh u guuri u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii kale wuxuu dhahay dhulkan korkiisa waxaa ahaan doona u dhahay nabig sal slam fidma fidnada ayidaheeda maanta dhex taagannahay fidnada ayidaheeda dhex taagannahay gabadhaa la xoogay lagama bixi doona oo la kufsaday midaa macnaha la faraxumay lagama baxsan doona fidnada annaga aan ku dhex jirnaan ugu wacan waxaan aad iyo aad ula hadlaa oo macnaha hadalkayd aan u jeedinaa haweenka ilaahay ha ka baqeena haweenka ilaahay ha ka baqeena nabigeenna wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasalama haweenka waxay u badan yihiin buu yidhi naarta sallallahu calayhi wasalama waxaad naarta ugu badan tihiin waxa aad samaynaysiina ka mid ah dulmigan aad ku jirtiin oo samaynaysiin iyo guryaha islaamka aad duminaysiin iyo gabdhaha wiilasha isku diraysaana ka mid ah waxaad naarta ugu badan tihiin taasaa ka mid ah ilaahay ka baqa dib isugu noqda waxa aad samaynaysaan wax sax imaaha guryaha islaamka duminina gadaal isugu noqdo kharashkan farada badan oo dadka ku kalifaysaan iska daaya oo diinta ilaahay usoo noqda subxaanahu watacaala annaga waxaan diidanahay haddii aan ahay culummada magaaladan arrinta ka dhacaysa wajeer aad iyo aad ayaan u diidanahay u harimaasannahay waana cambaaraynaynaa wax la samaynhaya waxaan la yaabannahay oo meeshan ka jira markii aroos ay qabaan gawaarida arooska gabdhaha intay garbasaare xirtaan oo luqunta soo baxsadaan ee bannaanka ka qaylayaan ayagoo qaylinaya inay bannaanka usoo baxaan 500 gaari oo lasdaba dhigay oo naaga ay saaran yihiin ayaa macnaha suuqa lala soo maraa waa munkar aan meel loogu soo gabanin waayo
islaamka ma ogola wax ayaga waxaan u baahanahay inay haweenka dib isugu noqdaan oo diinta Ilaahay qaataan adii kale musiibada ku dhacda ee hadhowna u sheegin salaam aleekum maadaama aanu ummad islaana maadaama aanu ummadena maxamed waxaan isku waafaqsanahay in guurku la khafiifiyo ama la yareeyo culimada wajeer sana isku waafaqsantahay mar hore iyo mar dambaba saas ogsoontihiin guurku waa sunan min sunnatul anbiyaa waa wax nabiyaasha calayhi salaatu wasalaam looga dayanaya waa wax ilaahay subxaanahu watacaala uu jiday oo ilaahay wuxuu leeyahay faankixuu maa dhaaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida ilaahay wuxuu sheegay oo amar ku bixi inay la guursada gabdhaha laba saddex afar haddaas caadilnimo suubinaysa haddaad suubinayninna waa in middoo ku ekaata marka saas aaweed dadweynaha reer wajeeroos ilaahay wax sii waxaan ka baryaynaa culimmaha daannaanay inay gabdhaha afar afar qaataan gabdhahan waxaan ka baryaynaa arrinta iyada in raalli ku ahaadaan maxaa yeelay wiilasha waxaa loo baahan yahay afar afar inay qaataan gabdhahana ay raalli ku ahaadeen maxaa yeelay maadaama oon islaanaha islaamnimada inuu ku dhaqanna oon ku dhimanna diinteenna saas ayna amraysaa marka waa inuu ahaada guurka qasadka loo qasda oo loo bilaaba udub islaana ama tiir islaana meeshaan ha ka askumo ma ahayn wax kale qariisada iyo shahwada kugu jirto waa inay lagu bixiyo nikaax xalaalla waa inaan lagu bixinin wax xaaraana zana waa in lagu bixinin gabdhaha waxaan ka baryayaa bannaanka ay usoo baxayeen oo isu soo bixinayeen oo ay bannaanaha istaagayeen oo ay wiilish istusayeen arrintaas arrin diinteenna qabto maahin waa arrin oo jaahiliya ah ilaahay wuxuu leeyay walaa tabarajna tabaraju ljaahiliyati aluulaa ha yeelina bannaanka uu soo bixin sidii jaahiliyiinta uu soo baxaysa marka gabarta waxaa la rabaa gabar dhowrsan inay ahaato guriga aabbeed ee hooyadeed ay ku ekaato hadday soo bixinaydo asturun ay magaalada wax ka soo qaadato looma baahna gabar islaan sheegana inay bannaanku soo baxdo oo nimaan maxaramkeeda ahayn ay la hadasho ama la fadhiisato ama ay la socoto waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay guurku fududeeyaan aabbi iyo hooyo gabdhaha dhale oo wiilasha dhale in la fududeeyo guurka oon lagu xirin maal lagu xirin ama ay gabar meherkeeda asbadayahay ama wafadeeda ay baantaa lagu dayin oo guuriya gabdhaha oo guuriya gabdhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad dahay ninkii idin nimaado oos taqaaniin akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya meeshaad maal lama sheegin marka saas aaweed waxaan idin ducaynaynaa in ilaahay barako idin siiyo diinta islaamka ilaahay inusnugu dhaqmiyo oon ku dhimanna waxaan ka baryaynaa waalidiinta inay baraarugaan oo waqtigan la joogo ayagoo soo joodo oo ilmooda ka warqaba oo gabdhahoodu iyo wiilashoodu guurinaa ay sii iidaa ay ajash ilaahay u imaado saanaan ka baryaynaa.